kulan wacyigelin oo ay soo qaban qaabisay hay'adda wadaniga ee Ayora oo kaashanaysa hay'adda HBA iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Kulankan oo subaxda hore saaka ka qabsomay mid ka mid ah howlaha ka dhaxbinaysan hoteelka rais ee magaalada Borama. Kulankani wacyigelinta ayaa waxa uu daarnaa sidii gudeeda xarumaha caafimaadka aasaasiga loo wacyigelin lahaa si ay dhankooga u wacyigeliyaan uguna baraarujiyaan bulshada dhibaatada uu leeyahay xanuunka saf-mareenka ee COVID-19 ee coronavirus. Kulankani wacyigelinta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, waxaana bilowgii hore madasha halkaasi ka hadasho hadalka iba furtay Maryan Cabdullaahi Daahir oo ka tirsan hay'adda HBA. Waxaana faahfaahin dheeri ay ka bixisay kulankani wacyigelinta. Maanta kulankan aad buu gaaban yahay, laba saacadood baan ugu talagalnay annagoo HBA iyo Ayoda iyo wasaaradda goheer gobol ee caafimaadka si aan uga hadalno nagu wacyigelinno guddida caafimaadka gacmihiina seebaad u maydhaysaan saad hadhow toole communitiga aad uga sheekaysaan. Waxaad tihiin role model community qolooyinkan gudida caafimaadku waa kudadka lagu daydo, annaguna waa dadka gatekeeperkeenu u marno maxaa la yidhaahda. Marka imikana waxaa idin qaybin doonaa saabuuno posterkii ay ku qornayd messageka ama ay ku qornayd fariinta caafimaad ee saxda ah ee wasaaradda caafimaadka ka soo baxday iyo siyaabihii aad iskaga ilaalin lahaydeen. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga kulankani wacyigelinta ka hadlay isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mukhtar Jaamac, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood isul taageen muhiimadda uu leeyahay kulankani wacyigelinta. Anagoo maanta waxa weeye halkan ka wadna wacyigelin yar oo runta u qaban doono guddida caafimaadka ee ay leeyihiin xanaanooyin kala duwan ee magaalada Borama, oo kolley aan doonayno inaanu gudbin fariin ka mid ah fariimihii ka soo baxay guddiga sare ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus, oo runtii ay dulucdeedu ahayd 5 qodob dadka dhaqankooda iyo habka ay ula tacaali doonaan insha allah nadaafadda iyo wixii ku saabsan cudurkan ka hortagiisa insha allah. MCH-da aad wakiilada ka tihiin dumar iyo caruur baa yimaada in aad u sheegtaan uun 5 shay oo keliya dadkaasi inay gacmaha maydhaan, in marka qofku ku daboolo sankiisa iyo afkiisa intaanu hindhisin ama aanu qufin, haddii haddaba inta aad weydood ka gaarsiin weydo in cududaada oo laaban aad sidaa tiraa. Waxaan fariin anigu u diraya oo mar kasta u diraya dadweynuhu inuu isla ilaaliyo oo hawsha xaggiis ka qabto oo qofka u soo tilmaamo ilaado warba halkaa tag. Tan kale la idinkula shuruutamaya ah waxaan gacmaha la gashanaya idinka ilaalinaya disiiska iyo afka la xidhanaya shirarkan fuliya oo ha loo fuliyo sidii loogu talagalay. Guuntii iyo gabagabadii waxay isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye, waxaana uu isdul taagay kulankiinan maanta waa kulan wacyigelina, waa kulan la doonayo maadaama aad guddiyadii caafimaadka tihiin inaad qaadaan fariimaha oo aad u gudbisaan bulshadii kale ee aad xidhiidhka la lahaydeen. Fariimaha la qaadanayaa waxa weeyaan fariimaha ka hortagga xanuunkan oo ay ugu horeyso in aynu ku dadaalo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar ahaaneedba. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa xanuunkani waa in laga hortaga. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Borama.